waxyaalaha haddii loo sheegay ee aad soo laado oo kooban ahaan ku iyo kooban halka waxa loo sheegay in qarash muxuu ahaayay sanadkan ee qodobka miisaaniyad meelaha ay kala imanayaan ay tahay ee sidoo kale ku qorunbaa ku xusan buuga ee kasmada afka kasmada waaweyn barbara iyo siinac iyo kala bayd waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ah TPO waxa loo dhahay inay ka kareynay dekadda berbera sanado badan oo goli haddii ka horreeyay waa sixiyey exactly maxaa ma ku jirtaa kiradii TPO miisaaniyadda sanadka si exactly inteebaa sanadkii naga soo gashaa ama kee kareynay muxuu ahay TPO dekadda berbera taas waa kow qodobka labaad waxaan ku xustay in adeegyada caafimaadka ee sanadkan aada qondeysan inaad kor kordhisaan muxuu ahaaye meelaha aad u talagasheen ee aad xoogga saartay miisaaniyadda sanadkan adeegyada caafimaadka waxbarashada iyadana ma loo sheegi kartaa waxyaalaha specifica ah eed caafimaadka qabansa inagoo ognahay in cisbitaaladeen ilaa hadda dawada lagu isticmaalaa ay dani muxuu ahay bukaan jiifa cisbitaalka jiifa uu iska bixiyo oo cisbitaalka halkii loo tilaba talaabaha geysa dawada iyo jiifkiiba ay lacag yihiin markaa ma loo sheegi kartaa waxa khaaskaa ka qabanaysa kusoo kordhinaysaa ta saddexaad halka waxaa noogu yimid ururo badan oo dhaafo ah oo cabanaya oo miisaaniyada lagaga reebay oo maamulba halka noogu yimaada maxaa iyagana ugu qorshaysan sanadkii ku qorshaa maadaam dadkaa de naafada ah ee laxaad kale ee mas-uuliyadda naga saaran tahay iyadana maxaa ugu talagashay su-aasheeda afaraad waxaan ognahay caafimaada qaar inuu nagu yahayo dhiigbax iyo qarashbax iyo dhaqaalabur waxaan kalan ognahay dowladda jaankaha etoobiya inuu qaarku ka mid yahay meelaha ka dhisbeeris ku baday muxuu ahay ee cashuurta ka soo gasho dowladda etoobiya exactly maxaa ay naga soo galan bishii ama sanadkii cashuurta ee muxuu ahaaye aynu ka helna su-aasheeda ugu dambaysa waanu ka hambalyeynaa inaa ciidamada amniga u kordhisay 200 waxaan kaloo halkaa ku xusteen in wadooyin badan aad sanadkii la qorshaysan tahay si wada tabcoo kale oo runtii baahi badan ummad u qabto waxaan kusoo gabagabeynaya mida wasir wadooyinkii wadada cad ee silaxda iyo biloguballe oo iyaguna runtii brish isku xidhiga dhabanaya dowla deegaanka etoobiya somalilan ama haddii wadooyinkaas si fiican loo sameeyo halka iyo kuma qorshaysna deegaamada iyo muxuu ahay haldoorka deegaamadaasina wadooyin dhowra 10 aday runtii ay gabar ku dhinteen oo ay wadeen maxaa idinka qorshaysan se maxaa iyagana loogu soo dari waayey inay iyaguna wadooyin dalka iyo dadka xumso kudhinayo anfacayo arrinka ku saabsan waxaynu ka helno DP World waxaynu ka helaa waa 3 lacagayo kuwa dadban marka la iska reebo waa kiro barxadda oo sanadkii 5 million miisaaniyadda way ku jirtaa iyo wixii la qabto 110 miisaaniyaddana way ku jirtaa iyo macaashka 135 marka maadaama weli aynu cusub nahay weli qaybta macaashka weli maynaan helin laakiin marka xisaabta la xila ugu horreysa de aanu macaashno imika dhismi dekadda ku jirta had iyo jeer waa garanaysaano meel kasto maalgashiba inta hore sanadada hore lagama macaasho laakiin waynoo xisaabsan tahay waxaan umalaya waxyaabaha specific ay noo qorshaysan maan umalaynaa tiri waa Cabdinaasir mashaariicda ku jirta miisaaniyadda oo dhan iyagoo tafatiran mashruuc weliba wuxuu yahay iyo meesha laga sameynayo miisaaniyadda ka helaysa naafada sidaan soo sheegay miisaaniyadda waxaa ku jira
laba madax oo midna kaalma la yidhaahdaa midna daryeel. Miisaaniyadda daryeelka oo qiyaastii ilaa 1 milyan oo dhowdhowe waxaa ku jira lacago la siiyo ama lagu kaabo dadka naafada ah. Dhowr ururoo naafa ayaa ku jira, agoomaha ku jira, derbi jiifka ku jira, barakacayaasha ku jira. Marka miisaaniyadda waxay ku leeyihiin qayb bay ku leeyihiin. Dabcan baahidooda dhan ma dabooli karo, si aynan baahiyaha kaleba aynan wada dabooli karin, laakiin waa lagu xusaa, waa lagu xusaa miisaaniyadda waanay ku jiraan. Arrinka qaadka iyo waxaynu ka helno, qaadku waa run, runtiisu sheegi mayno dhibkiisa, su sheegi mayno. Innaka cashuur ahaan sanadkii waxay naga soo gala ayaan qiyaasayaa 20 ilaa 25 milyan oo dollar sanadkii marka lasu geegeeyo. Wuxuu noqonayaa qiyaastii 900 ilaa 900 buu noqonaya ilaa 910 miisaaniyaddeena guud ahaan. Waxaynu siyaasad ka yeelanayna qaadka oo arrin inoo yaalla weeye. Giddigeynba dowlad ahaan iyo baarlamaan ahaanba. Arrinka ku saabsan wadooyinka, waxaa jira wadooyin fara badan oo runtii bulshadu iyo way isxilqaameen oo bilaabeen, waana wax lagu bogaadiyo. Dowladdu way ka caawisaa, wasaaradda gaadiidku runtii way ka caawisaa, qorshena way u leedahay. Waxaa uga qorshaysan sanadkan soo socda wadada Cad amba wadada Balugubadi, hadda kuma sheegi karo, taa wasiirkeenu weydiin doonaa insha Allah. Laakiin wasaaradda ayaa dabcan iyadoo waxay haysaa ay xadidan yihiin oo aan baahi walba buuxin karin, kolay dee u samaysan nidaam iyo kala horumarin.